waxaan leeyahay haddii aanu amni jirin horumar ma jireen, haddii aanu amni jirin raaxa ma jirteen, haddaanu amni jirin waxqabad ma muuqdeen. Waxqabadka waxa keenaya amniga aanu hayno weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Amniga Ilaahay noo taabay nooga dhigo. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dowlad dadka soo agaasimay xafladdan qiimaha badan lagu dhisayo guriga qiimaha badan, balse waxaan ku darsanayaa xaafadda abaabulshee iftiinkii ugu horreeyay keentay inay talabaad noqoto inay booliska saa iyagana ugu dhisaan degmadu. Waxaan rabnaa inaan marka labaad annaguna noqono booliis ahaan, annaga oo had iyo habeen aan ka seexanaynin dadaalka aan wadno. Waxaan leeyahay bulshooyinka baaqa maanta halkan aan uga diraya, haddaanad amniga nagala shaqaynin, haddaanad xaaladda ama daroogada nagala shaqaynin, keligay waxma qaban karno. Waa inuu nin walba oo qof kasta oo mas-uula, hadday haween tahay, hadday salaadiin tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday oday tahay, waa inuu mas-uul noga noqdaa. Waa inuu nin walba gurigiisa, guriga ku xiga, uu ogaadaa waxa ku jira. Hadduu argagixisan yahay, hadduu xashiishad la yahay, hadduu wax xun yahay, waa inuu ogaadaa oo la shaqeeyaa booliska oo isku xidhnaanaa. Xidhiir wanaagsanaa samaysanaa ood ogaataa oo tidhaahdaa guriga igu xiga, guriga igu xiga waxaa ka shakiya baa jooga, dareenkaagu waa inuu shaqeeyaa. Boolisku dee wada gaari maaya meel walba. Waa inaa qofka bini'aadankii uu ku yidhaahdaa halka aan joogo gurigayga, dareenkaagu adoo ka shaqaynaya, adoo nacaya waxa xun, ha tidhaahdaa gurigayga, guriga agtayda waxbaa ka jira. Intaad booliska u timaado adoona lagu sheegay inuu hebel bay soo sheegay la odhanay, annagaa tallaabadeeda ka qabsanayna. Waa inaad gacan naga siisaan ku dagaal la dagaalanka mukhadaraadka iyo tuugta dhibaataynaya hableheenna, odayaasha ubadka guryaha loo dhacayo. Haddaanad na garab taagi waxba ma qaban karo. Waxaan leeyahay aad iyo aad anoo uga mahadcelinaya bulshooyinka nala shaqaysa ee mar walba gacan naga siisa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan annaguna habeen iyo dharaar roondadu ay noo socoto oo gacmaha isqabsanno oon wixii meesha soo galaba har iskaga warbixinood sheegtaan. Halkan waxbaa jooga nina garan waayay baa joogaa tiraahdaan ayaa sharaf annaga noo ah. Iyada oona hadal badan iiga furayn, waxaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo waaxaa wada shaqaynta wanaagsan inaga dhexayso oon isku xidhannahay iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay meelaha loo baahan yahay ee wax laga dhisi karo, ee rugaha laga dhisi karo, inay nala ballaadhiyaan oy wax nagala qabtaan. Maadaama sida ay nagu amreen taliyaha ciidanka iyo taliyaxigeenku habeen iyo dharaar, meel kastoo ku habboon in wax laga qabto diyaar baan u lahay.